kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxa kamida Sheikh Sharif oo ku jeesjeesay Xasan Cali Khayre oo codsimiima u soo bandhigay kadib kulan xasaasi ah oo ay Nairobi ku yeesheen Ra'iisul Wasaare Roble oo lagu eedeeyay inuu seefta galka kala baxay iyo duulaankiisa halka uu ku wajahan yahay oo la ogaaday odayaasha hawiye oo ka digay amar culus oo madaxweyne farmaajo ka soo baxay ka oo ka dhana Xasan Cali Khayre xarunta gobolka Banaadir oo korontada laga jartay xilli toddobaadyo ka hor biyaha laga jartay iyo ololaha doorashada dalka oo ka socda wadamada dariska iyo dalalka kale ee saaxiibada la ah Soomaaliya fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino waa habeenimo jimca ah taariikhduna ay ku beegan tahay 23ka bisha Oktoobar 2020ka warkii oo dhan kulan magaalada Nairobi ay ku yeesheen Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Ra'iisul Wasaare hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa lagu waramayaa Sheikh Sharif inuu ku jeesjeesay Xasan Cali Khayre oo dalabyo muhiim ah xilligan uu soo gudbiyay waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya markoodii ugu horeysay kulan albaabada u xiran yihiin ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Ra'iisul Wasaare hore ee dalka Xasan Cali Khayre Sheikh Sharif iyo Khayre ayaa labaduba waxay yihiin musharixiin sanadkan u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaana kulankoodii uu ahaa mid ay ku weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankaas intiisa badan waxaa looga hadlay arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka 2021-ka intii uu socday kulankaasi Ra'iisul Wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa sida aan xogta ku helnay Sheikh Sharif waxa uu ka garaabay sida dhibaatooyinka kala duwan xukuumadiisi ay ugu geysatay waxaana sidoo kale uu sheegay in uu meel uga dhacay Sheikh Sharif inta uu xilka hayay isla markaana iminka uu doonayo in cafis uu weydiisto dad ku dhow Sharif ayaa warbaahinta u sheegay in lama filaan ku noqotay in Khayre hadda uu ka garaabayo qaladaad dhacay intii uu xilka hayay balse markaas uu ku dhiiran waayay in uu ka hadlo amaba uu ka hortago dhibaatooyinka loo geystay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo ay ugu weyneed iyagoo saaran diyaarad ka deg lahayd magaalada Beledweyne in la carqaladeeyay safarkooda oo ay halis u galeen in diyaaradda la dhacdo mar kalena laga celiyay garoonka diyaaradaha iyadoo sidoo kale loo qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay qayb ka tahay in ciidamada Sheikh Sharif daacad u ah oo ilaalinayay rasaas lagu furay labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday dhowr arrimood oo ay ka mid tahay wada shaqayn dhow oo dhex marta iyo in si dhow ay isaga warqabaan inta doorashada lagu guda jiro sidoo kale xogtaan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa kulanka Sheikh Sharif iyo Xasan Cali Khayre in ay sidoo kale ku balameen kulamo kale oo sii socda oo lagu xoojinayo xiriirka dhinacyadan waxaa hadda magaalada Nairobi ka socda iskaashi siyaasadeed kii uga adka oo lagu wajahayo doorashada soo socota ee madaxtinimada Soomaaliya waxaana ku sugan magaalada Nairobi xubno culculus oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynihii hore ee maamulka galmudug wasiirna soo noqday mudane Cabdikariin Guuleed iyo siyaasiyiin kale oo rugcadaa dhammaanna waxa ay u hanqaltaagayaan inay ku fariistaan kursiga dalka looga arrimiyo Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu eedeeyay inuu la soo baxay awood ciidan oo xad-dhaaf ah isla markaana waxaa la ogaaday in duulaankiisa meel gaara uu ku wajahan yahay wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadu oo 5 maalmood ee u dambeysay Nisa u xirnaa ayaa la sii daayay waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo qabtay iyo cidda soo xirtay isagoo xilli saqdhaxa gurigiisa hurda wariyaha ayaa sheegay in xilli saqdhaxa ay guriga ku soo jabiyeen rag dhar cad ah oo bastoolado ku hubeysnaa kana tirsanaa Nisa oo guriga ku soo jabiyey waxaana ciidamadaasi uu sheegay in ay weheliyeen ciidan kale oo militari ah oo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ka socday arrinta ugu daran waxa ay tahay in xilli saqdhaxa guriga laygu soo jabshay kadibna ay gudaha isoo galeen rag hubeysan oo bistoolada ku hubeysan iyo kuwa militari ah oo ka socday xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu yiri wariyaha oo si kooban uga hadlay dhacdadii lagu xiray
waxa uu sheegay inaysan guriga jibin ciidamada dhar cadda laakiin ay jibiyeen ciidanka kale ee militariga taasi oo ku tilmaamay wax laga xumaado inay tahay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa haddii ay sax tahay eedeynta Cabdullaahi Kulmiye waxay la macno tahay in durbadiiba uu ku dhaqaaqay mid ka mid ah ficilada sharci darrada ah ee mar qura dadka oo dhan ay ka argagixeen taa oo ah sababtii lagu xiray wariyahan rugcadaaga ah ee muddo ka shaqeynayay dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho magacaabistiisa kadib Roble ayaa lagu hanweynaa in siyaasadda dalka uu si degan u maareyn doono laakiin falkan ayaa waxa uu noqonayaa mid argagax hor leh ku abuuraya wariyaasha iyo dadka kale ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada odayaasha beelaha dhaqanka hawiya ayaa waxa ay digniin uga direen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amar ka soo baxay oo la sheegay in la doonayo in lagu weeraro xarunta ololaha doorashada ee Xasan Cali Khayre uu ka sameystay magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo dadka ku dhowdhow ayaa cabsi ka qaba beegsi kaga yimaada Villa Soomaaliya oo dacwo iyo ceebeenba la damacsan isla markaana weerar loo qorsheeyay xarunta ololaha doorashada ee Hotel Paradise oo Khayre uu horey u calaamadeeyay inay noqonayso xaruntiisa dhexe ee ololaha doorashada xubno ku dhowdhow Khayre ayaa warbaahinta u sheegay in arrintan ay walaac gaara ka muujiyeen islamarkaana odayaasha dhaqanka hawiya ay u gudbiyeen sidoo kale nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha beesha murasade oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka digayaan falkaasi in madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ay ku dhaqaaqdo haddii taasi ay dhacdana waxa uu sheegay in wixii dhacaa mas-uuliyadda dowladda ay qaadi doonto cabsida jirta ayaa waxa ay tahay in Khayre lagu eedeeyo musuqmaasuq iyo ku takrifal awoodeed kuwaasi oo dhacay awoodii markii ay gacanta ugu jirtay ee xafiiska uu joogay waxaan maqalnay in ay isku dayeen arrintan wax qarsanna maaha banaanka ayay taalaa ayuu yiri nabadoon Xaad waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay qayb ka tahay ololaha doorashooyinka balse uu ku rajaweyn yahay in shacabka Soomaaliyeed ay dareemi doonaan ujeedka laga leeyahay kiis kasta oo lagu furo Xasan Cali Khayre waxaan u jeedinaynaa hay'adaha dowladda sida hay'adda garsoorka in ay ka qaybgelin ololaha doorashada oo qof kastaaba uu noqdo qof sumcaddiisa ilaashada waxaana sidoo kale u sheegaynaa hanti dhowraha guud in aan loo marin qof la dacweeyo ama la dhaawacayo sharaftiisa oo aan lagu qasbin in arrintaasi uu gudagalo yiri Xaad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ay socdaan abaabul xooggan oo lagu beegsanayo Xasan Cali Khayre loona soo adeegsan karo dad ay isku qabiil yihiin arrintan ayaa dhowaanahanba aad loo hadlayay iyadoona dad badan ay walaac ka muujinayaan inay suuragal noqon karto in si ololihiisa doorashada loo dhaawaco Xasan Cali Khayre Villa Soomaaliya ay qaadato go'aan culus oo gabi ahaanba ay ku tirtirayso sumcaddiisa dhinaca siyaasadda bishii July ayay si lama filaan ah xilka uga qaadeen golaha shacabka tan iyo markaana Khayre waxa uu ku sugnaa Muqdisho laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu safarro ku marayay waddamada dibadda isagoo tagay dalka aynu walaalahanahay ee Djibouti una sii gudbay magaalada Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay ololihiisa doorashadana uu ka wado xogo halis ah oo soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in xarunta gobolka Banaadir korontadii laga jartay xilli todobaadyo koor aan idiin sheegnay daawadayaal in biyihii laga jartay guud ahaanba xaruntaasi mid ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa muddo saacada waxaa korontada ay ka jarteen xarunta dowladda hoose ee xamar kadib markii la siin waayey lacag kumanaan kun oo dollar ah oo lagu soo dalacay gobolka Banaadir warbaahinta ayaa ogaatay in gelinkii dambe 20-kii bishan ilaa iyo galabkii 22-kii ay koronto la'aan ahayd xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaana lagu guuleystay in la soo daayo maqribkii 4-dii wararka aan helnay ayaa sheegaya in lacag badan oo isgaaray lagu yeeshay dowladda hoose ee xamar isla markaana ay cagajugleen geliyeen bixinta lacagahaasi oo shirkadihii lahaa korontada ay sheegeen in marka dambe ay ku qasbanaadeen inay goostaan
muddo lama bixin lacagta waxayna gashay isku tuurtuur iyo cagajiid badan sababtaas ayaa keentay inaan jarno muddo kooban laakiin markii dambe waa laga heshiiyay ayuu yiri mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha jartay korontada dhinaca kale saraakiil ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in muddo saacadaha la jartay korontada waxayna intaasi ku dareen in buuq badan uu ka taagan yahay gobolka dhexdiisa muddo kooban ayaa la jartay korontada waa sax waxaa daahday lacag bixinta waxaana og tahay xarunta dhismo ayaa ku socda aadna looguma shaqeeyo ayuu yiri sarkaal ka tirsan maamulka gobolka banaadir oo la hadlay warbaahinta horey ayaa waxaa biyaha looga jaray maamulka gobolka banaadir taasi oo muddo ka badan toddobaad biyo la-aan ahayd oo ay laayeen shaqaalaha halkaasi ku shaqeeya iyo madaxdaba biyo ay ku weys qaataan oo ay ku cibaadaystaan laakiin arrintan ayaa waxa ay tahay mid mar kale wejixumo ku noqonaysa maamulka gobolka banaadir ee uu hogaamiyo mudane cumar finish ololaha doorashada dalka ayaa si habsami leh uga socda wadamada dariska iyo wadamada siyaasad ahaan saaxiibka la ah soomaaliya xoga soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in fahad yaasiin uu ku wajahan yahay meelo badan oo dalka ka mid ah sidoo kalena uu gaari doono meelo badan oo ka mid a gobolka sida etoobiya asmara oo uu toddobaad ka hortegay dibna uga soo laabtay sidoo kale turkiga ayuu soo maray iyo qatar iyadoona suuragal ay tahay inuu gaaro iiraan iyo meel kasta oo uu arko in muhiimad gaara ay u leedahay doorashada madaxweyne farmaajo mar kale dib loo dooran karo fahad yaasiin xaaji daahir oo haysta hay-adda nisa ayaa waxaa iminka si rasmi ah u gudagalay ololihiisa doorashada iyadoona uusan tegin magaalada nairobi oo iminka fariisin u ah inta badan xubnaha kasoo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya ee mucaaradka ku ah sidoo kale xogta aan helayno ayaa waxa ay sheegaysaa in fahad yaasiin uu la kulmay sirdoonka wadamada etoobiya iyo eritreya uuna kala hadlay xaaladda doorashada dalka maadaama kenya iyo etoobiya ay isku xun yihiin isagoo horay fariisin ugu lahaa dalka kenya iminkaba uu ka madax bannaan yahay uma uusan tegin ololahan ayaa waxa ay ka socdaan turkiga qatar etoobiya asmara halkaasi oo siyaasad ahaan aad ay isaga agdhow yihiin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo warkii caalamka oo aad kala socoteen xagga miidiya waa naga intaa waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena